سومااليلان منهن من نغن نغن ماينو وحي سوغما كايتيران وحنغا ما دخهيان اسكو دد منهن كلا لبا قبيل بانو نهي كلا ديغان بانو نهي ساكا وحنغا خوي ما جيرو ciidanka iyaguna difaaca buu ku jiraa sayri isagu waa sayri haydana uu jawaabi mayso ka hadlaya saaka anigu waa gudoomiye ku xigeenkii gudiga 300 ee idman shalay dagaal baa dhacay dagaalka shalay ka dhacay deegaanka waxa soo qaaday 42 daqiiqo ciidankii cadawga ahaa ee ku soo duulay dadka kan ee hore u laayay ee dhigiisa xalaashaday ayaa soo duulay shan aag bay ka soo duuleen shanti aagba waa la caabiyay dhinaca waqooyi saddex goobood bay ka soo dagaalameen dhinaca waqooyi barina goob bay laba goobood bay ka soo dagaalameen dhinaca waqooyi barina goob bay ka soo dagaalameen shanta goobood ayay ciidankaasi ka soo hawlgaleen dhaawac weyn iyo dhimasho weyn baa la gaarsiiyey bil xaqiiqa waxaa laga qabtay maxaabiis waxa laga qabtay hub culus goob aan caadi ahayn ayaa halka ka dhacday weerarkii ay soo qaadeen waa la jibiyay dhamaantii ciidamaduna goobihii lagu soo weeraray dhamaan waa difaacdeen qaar horumar sameeyo dhinaca waqooyi ka sameeyeen waa jiraan gaadiidkii dagaalkii la qabtayna miidiyuhu ku jiraa maxaabiistii la qabtay qaybo ka midna miidiyahay ku jirtaa iyagoo dhaawaca iyo iyagoo badqababa annaka laftirka iyaga maxaabiis baa nala ka qabtay aan badnayn iyadoo la garaacayana waa arkaynay waxay la tahay hadda awel maamul bay sheegan jireen laakiin hadda laba beelood baanu nahay lagu keenay raaf iyo tolaayay iyo haddaynu isaaq nahayay baa lagu keenay waa la wada ogyahay ciidanka haddii la keenay meesha ciidan farsamo yaqaan maaha hub cusub oo aanu ognahay meesha laga keenayna waa loo keenay laakiin ma isticmaali yaqaaniin marya cala sayadiibaa cagta marisay 36 daqiiqo aanu u qabanay ciidankii ugu xoog roonaa ee Faysal Cabdi Bootaan watay 3 meelood baanu ka kala tuuray meel ka midana waa baabi'inayba gebigeedii banaaydba hubka ay wadatayna gacantaanu ku dhigay qoryaha beekeemada qoryaha waaweyn ee suugaga qoryaha baabuurta la saaray darandooriga u dhaca maxaabiistii goobihii aanu difaacnay dhammaantood iyo kuwa aanu horumar ka samaynay oo aanu hore uga durugnay intaba waanu leenahay intaas waa intaa ninkii lahaa uu sheego waa la arkayay tignikadii laga qabtay gaari beri hore oo gaboobay oo iyagu ay leeyihiin oo sawir hore ah baa la soo qaatay maxaabiista gadootay oo ragga gadooday oo ciidamada hadeer la soo aruuriyey ah oo xeryaha ku gadooday oo laba diblo u xidhanaa miidiya ay tuseen annaga wixii nala ka qabtay iyo wixii naga dhintay intaba garawshiyaanu haynaa waa ognahay wixii iyo ka gaadhayna guryahooda sheegi doona guryahooda ayaa sheegi doona ninkii lahaa uu sheego ha ka cararina guuldarrada habayaan shacabka masaakiinta Hargeysa iyo Gabiile iyo Boora ma jooge masaakiinta waxba ayaan been loo akhriyay waxba ayaan saddexda nin ee criminalka ee u sareeya ee haddii la ku reeyo Soomaaliland ayay waxba faanin faan waxba ma kordhinayo Soomaaliland manihin ma noqon noqon mayno wixii suguma ka ay jiraan wax nagama dhexeeyaan isku dad manihin kala laba qabiil baanu nahay kala deegaan baanu nahay ka ayagaanu maamulanay kiina maamusha hadaan idinku filayn waxa idinku filan waa la garanaya intaasina waa intaa ninka la yahay Saylici baa hadlay mar waa faanay marna waa hanjabay faankiisa waa Saylici oo Saylicida waa Saylici waa nin midiidina waan dadkiisana ka warhayn cidda uu matalana aqoon dad uusan aqoon taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo waxay qaban karaan iyo afka ku kala waaxay isagu waa Saylici oo Saylici halkaa u dhaafi maayo waxaa soo haray ciidamada jiidda jooga ee Nuux taani soo ambiyey waa ciidan qabaa'il annaguna ciidan qabaa'il baanu nahay laba qabiil oo isdilayaanu noqonay waa kii laga badiyaa halka kani god dheer bay ku dhacday dib u maamuli maysaan deegaanka iyagana dib u joogi maysaan niman la yiraahdo taariikh cad leh baanu nahay niman dhulkooda difaacanayo ku dagaalamayaanu nahay
wixii anagu aanu samaysano waxaan ahayn dhulkan ka shaqeyn maaya kama shaqeynaya hadii weligeedba la istafiro iyo hadii weligeedba buuraha la soo fuulo iyo hadii weligeedba la isa soo urursado dadkani waa tashooyin sagaal magaalo oo waaweyn baanu leenahay inta aan magaalooyinka waaweyna sagaalkaba hadaan guri ka taagnaan wax muraad aanu ka leenahay ma jiro qabsada ciidanka soo duulay fursad buu haddeer weli fursad buu haystaa dagaalkuna waa bilow boorinaya ciidanka waan ku boorinaya ragga idinku soo duulay ee deegaanadoodii ka yimi ee xukunka iyo taladoonka ku celiya dhulkoodii waxaad qabataan iyo waxaad dishaan iyo waxaad eridaan ka dhiga waa xaqiiq midkaas no more wax inoo xidhani ma jiro dhul badan buuna dagaalku ku fidi doona sidaa u wadaan ciidamada deegaanka la keenayna waa ognahay ee habeen walba baxsada ee annagana qayb noo timi oo aanu gacanta ku hayno maxamed kaahin iyo muuse biix taladooda soomaalilan ku filan bal meel ha geeyeen oo meel ha ka soo saaray odaygan miskiinka ah ee sayricina dee sayrici isagu waa sayrici sayrici haydana u jawaabi mayso dad aanu taariikhdooda aqoon oo waxay galaan iyo waxay gudaan aqoon ayuu ka hadlaya waa dagaal meeshu dagaallo wax lagu faano maaha waa khasaare iyo xumaan iyo ceeb yeelkadeede annagu goobtaas wixiina ku dhex mara yaanu qaadayna haddii alla idanka dhigo nin walowba qaado garowso nin walowba waxaad geysato iyo wixii lagu geyso garowso saaka wax naga xumi ma jiro ciidanka iyaguna difaaca buu ku jiraa waanu ixtiraamnay nabadgelyadii iyo haddii alla kuu rooyahay xabad joojintii 17 maalmood baanu fadhinay wax nala garta waa weyni habeen iyo maalin dagaalkaasi waa soconayo mar walba dhinacooda weerarku ka socday waxa weeye meelihii ay ka yimaadeen baanu ku celinaa inta noolaata inta xabaddaa ku luntaana dee ha ku lunto waa la soo lumiyey wasalaamu calaykum.